لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 306 ee tafsiirka quraanka kariimka. casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee suuratu Tur. casharkeenii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay ahlu jannada iyo waxyaalaha loo kordhinayo, ilaahay waxyaalaha uu siinayo, iyo inay isisiisiinayaan weelal oo waxyaalaha ay ku macaansanayaan oo khamradii aakhiro kale ay ku jirto dembi iyo hadaaq midnana aysan lahayn. weli ayagyaa ilaahay ka sii sheekaynayaa, ilaahay wuxuu leeyahay wayatuufu waxaa ku dul wareegaya calayhim ahlu jannada ghilmaanun wiilal yaryara ku dul wareegaya, wiilal u adeegaya weeye. wiilashaas culimmada qeyb waxay yidhaahdaan waa caruurtii gaalada, culimmada qeyb ay yidhaahdo oo ahlu jannada u adeegaya, maadaama aysan iyagu aakhira adduunyada dembi gelin oo saqiiro ahaayeen. adugu waxay noqotaba wiilal yaryar oo ilaahay ugu talagalay ahlu jannada inay u adeegaan ayaa maaragtay u adeegaya, ku dul wareegaya. weliba adeeg looma baahna iyo dhib ma yaala, jannada waa lagu sii sharfaya oo la maamuusayaa. wiilal oo lahum ayaga u sugnaaday, wiilal yaryar oo ayaga loogu talagalay ayaa ku dul wareegaya. ka'annahum wiilashaas waaba ayagoo lucluun luul ah, luulka waxaa la yidhaahdo quruxda badan ah, luulkaasoo maknuunun ee la qariyey oo bahalka luulka ah ee aan bannaankan iyo lasoo dhigin ee meel ku asturan ee markii lasoo bixiyo quruxda kaliya ah luulkaasaa moodaa. macaa dadkii macnaha ahlu jannada u adeegayay ayaan quruxdooda la qiyaasi karin aa laga wadaa. ka'annahum waaba iyadoo wiilashaasi lu'luun ay luul yihiin, luulkaasoo maknuunun la asturayo qolofkiisii ku jira ee aan bannaankan la keenin oo wasaqoobin. wa aqbala waa uu qaabilaa bacduhum ahlu jannada barkood calaa bacdin barka kale ayay soo qaabilayaan oo ku soo jeesanayaan yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinaya oo iswarsanaya oo barkood barka kale ayay weydiinayaan wixii ay hayeen oo adduunyada ku soo qaban jireen iyo wixii ay gaareen ayagoo maaragtay ku macaansanaya ilaahay nicmadiisa ayay iswarsanayaan. yatasaa'aluuna xaalayihin, kuwa iswarsanaya oo isweydiinaya ayay soo qaabilayaan. marka kuwii la weydiiyaa sidaan ku soo jawaabayo, qaaluu waxay leeyihiin kuwii wax la weydiiyey, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablu horay intaan macnaha adduunyada joognay ee aanan halkan iman, intaana dhiman ka hor waxaan ahayn fii ahlinaa dadkeenna iyo qaraabadeenna dhexdooda waxaan ku ahayn mushfiqiina kuwa cabsada, oo adduunka markii aan joognay intaannaba aakhirada soo gaarin ee aanna dhiman ayaan cabsa jirno, annagoo dadkeennii ku dhex jirna oo meesha ugu amniga badan joogna ayaan rabbi ka baqi jirnay. marka cabsidii adduunyo maadaaba aan ku jirno ilaahay aan ka cabsa jirnay, ilaahay aakhira cabsi nooguma darina, jannadiisuu na geliyey ay leeyihiin. marka waa marka qofku ehelkiisa uu ku dhex jiro, waa marka uu ugu kadsoomi ogyahay ee uu ugu amni badan yahay, markaasaan xataa cabsanaynay leeyihin. innaanagu kunna waxaan qabla horay, macnaha intaa adduunyada joognay oo aana aakhirada imaan, fii ahlina dadkeenna iyo tolkeenna dhexdiisa mushfiqiina kuwa cabsadaan ahayn oo rabbi ka cabsada iyo cadaabkiisa. famana allaahu ilaahay waa galladaystay, calaynaa korkeenna ayuu ku galladaysto, ilaahay baa dhaafitaan nagu galladaystay, nagu mannaystay. si kastoon adduunyada u cabsanaynay, haddana waxaan rabbi qasab ugu leenahay ma jirtee fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo wanaaggiisa uu ilaahay dhaafitaan nagu mannaystay. wa waqaanaa wuxuuna naga ilaaliyey cadaaba samuumi, samuumkii cadaabkiisii, macnaha naartii jirka gelaysay, naartii kulaylka badneed oo hanfiga ahayd oo waxa weeye jirka meelaha daldaloolo dhididku ka soo baxo gelaysay ayaa maaragtay ilaahay naga ilaaliyey. wa waqaana wuxuuna naga ilaaliyey cadaaba samuumi, naartii cadaabkeedii, naartii macnaha jirka daldaloolkiisa gelayso khatarta ahayd
cadaabkeedii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ilaaliyay leeyihiin. weli waxay ka sii hadlayaan ilaahay siday uga cabsan jireene, waxay leeyihiin innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu horay intaanan aakhirada imaanay adduunyada aan joogna, macnaha min qablu horay oo adduunyada intaan joogna waxaan ahayn nadcuuhu rabbi inaan caabudayno, ayaa anaa halkaas ku alla ayaan halkaas ku caabudi jirnay oo keli yeeli jirnay sanam iyo cid kale midna lamaana wadaaji jirin. innahu alle huwa alle albaru waa allihii baari ah, waa allihii ixsaan badan, waxa weeye allihii wanaagfal badan weeye, alraxiimu ee turid badan. oo waxa weeye markii ilaahay waxa uu noogu manaystay maaragtay jannadiisa oo dhaafitaanka noogu manaystay uuna naarta nooga ilaaliyey, maxaa waa baari waana raxiim, raxmaddiisaan ku helnay leeyihiin. innahu alle huwa alle albaru alla baariya weeye, alla ixsaan badan weeye, ilaahay qof kasta wanaajiye weeye, qofkii maaragtay caasiyey iyo kii addeecay labadaba wuu u ixsaan falaa adduunyada intii la joogo, aakhirana kii wanaajiyey kii soo caabuday kaliya u ixsaan falaa. alraxiimu haddana alla turid badan weeye, allahaas ayaa marka nagu manaystay. marka nebigii hadda lala hadlo, ilaahay wuxuu leeyahay fadakir waani xabiibka muxamedahow, oo hadda waa wacdisaa waana waanisaahe waanintaada joogtee oo sii daa'imo ka daalin. famaa anta adigu ma ihid binicmati rabbika rabbigaa nicmada uu kuu nicmeeyey darteed kuma ihid bikaahinin mid faalshow ah walaa majnuunin mid waalanna ma ihid. horta waaniyo wacdi waxaa soo haray waxa ay leeyihiin muxamed waa faalshow iyo waa sixirow iyo waa waalan yahay waxaasoo dhan ma ihidaa layidhi, waxaadana ku ahayn nicmada rabbi kuu nicmeeyaadaba ku ahaynba, ilaahayaa kuu nicmeeyey, marka maadaama ilaahay kuu nicmeeyey maba ihidba. famaa anta ma tihid binicmati rabbika bisababi nicmati rabbika iyo incaami rabbika nicmaynta rabbi uu kuu nicmeeyey darteedaadaba ku ahaynba bikaahinin faalshow iyo falaanfullow walaa majnuunin iyo mid waalankoona midna ma ahid. am yaquuluuna halkan su'aalo ayaa la weydiinayaa oo lagu aftiraya iyagii. am yaquuluuna ma waxay leeyihiin nebigu shaacirun waa gabayow, gabyaa weeye miyay leeyihiin natarabbasu waana la sugaynaa bihi gabyaagaas rayba almanuuni zamanka iyo waqtiga musiibooyinkiisaan la sugaynaa. ma waxay leeyihiin waa gabyaa ninkaani nabi ma ahan xaq ma wado, maadaama uu gabyaa yahayna sidii gabyaayadii hore soo maray carabta oo kalaa dhibaatada adduunku iska qabsan doontaahoo asagaa iska dhammaad doona warkiisuna uu xirmi doona iska dhaafa. haa gabyaayadii hore calqama iyo kulli imraulqaysi meesha ay ka baxeen uu ka baxaya marka warkiisu intaas weeye. saasay leeyihiin saas miyay leeyihin am yaquuluuna ma waxay leeyihiin nebiga shaacirun huwa shaacirun waa gabyaa miyay leeyihiin oo natarabbasu aan la sugayno bihi gabyaagaas rayba almanuuni manuunku hadda waa waqtigii dahriga geeridana waa lira laakiin hadda waa zamankii zamanka weeye raybkuna waa xawaadithii iyo musiibada. marka waxay leeyihiin waxaan la sugaynaa rayba almanuuni zamanka iyo waqtiga musiibooyinkiisa dhacayaan la sugaynaho, yacni isaga iska dhimanaya sida gabyaayadii hore u dhinteen oo kale. saas miyay leeyihiin hadday saas yidhaahdeen xabiibka muxamedaho waxaad tidhaahdaa qul waxaad tidhaahdaa tarabbasuu suga oo waxa dhibaatooyinkaa iyo ila sugo halaagayga dhowrta fa innii aniguna macakum idinka miciyiinna min almutarabbisiina kuwa idinla sugayaan ahoo halaagiinaan aniguna sugayaa waana dhacdo maalinkii beder ayaa la halaagoo intaasoo 7 laga dilay oo madaxdoodiiya marka anigana waa idinla sugayaa musiibadee idinkuna suga fatarabbasuu suga fa innii anigu macakum macnaha halaagayga suga fa innii anigu macakum miciyiinna min almutarabbisiina kuwa sugayaan ka mid ahoo aniguna halaagiinaan sugayaa waana la halaag. su'aashaas waa saas am amase taamuruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyadooda miyaa bihaadaa kan faraya oo waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahay nimankii quraysh waxaa lagu tilmaamay odayaashii iyo madaxdii quraysh dad caqli leh hadday caqli leeyihiin ma caqligooda u sheegay hadalkan ah nebiga inay yidhaahaan waa saaxir ama waa kaahin ama waa gabyaa ama waa majnuun inay yidhaahdaan ma caqligooda faraya laa ma faraya caqligooda am ta'muruhum ma waxaa faraysa axlaamuhum caqliyaalkooda bihaadaa kan hadalkan gabyaa saaxir majnuun waxaas waxa weeye ma caqligoodaa faraya laa maya ma faraya am hum bal hum ayagu waxa weeye qowmun waa qolo
طاغون حد قدبيو وكفريان حد كي دافان وضد قوقيو كبري مرك كبرك أوجي سنة يي كفرجا إن هذا الكاسير هذا بلهم أمهم بلهم أيق وقلا وقوم وقلا طاغون حد قدبيو ما دح أضيق أي هذا الكاس أوكي رما هنا إن تفكر العقل جود وما كان إن النبي معد شاعريه أم إسكاب دافع يقولون وح ما وح إليهن أم يقولون ما سوى وح إليهن تقوله قرآن كمحمد أبورتي وهذا الكان وهذا الأو أبورتي ميلين قرآن كان أم يقولون ما وح إليهن تقوله قرآن كنبي محمد بن أبورتي ميلين بل إسكاب دافع ما أي من سنة سداس لا يؤمنون مر ما يسنا قرآن كيس الرومينين كبري إسلويني أيام ما ركتي أساس جاي بل إسكاب دافع لا يؤمنون مر رومين يانو ضد إيمان يالنا يا إيسا هين كبير عن التاسو ديدي مركا هدبا هدي يرهدين قرآن كان نبي محمد بان أبورتي سيدانا لقربا هو فليأتو هلي مادين بحديث هدل مثله قرآن كو كلا سو نبي محمد بان أبورن نبي محمد وانين عربة ويدن كسو نحكرا قريشية أو تقانين وليبا آن أهين قباياقي إيو ضد كنيوة وينايا تقانا آن أهين هدين كو قبياء أو فصحاء سوقي عكاده اسكوغو فاني تيري ان فساحدا ايا جوغي حد بلا امادا اساغو كالي مر هدو اسو بان ابورت ادين كونا بان ابورت اساغو كالي فلياتو هلي مادين مر بح ديران قران كنا بحاد بان ابورتي بحديث شاكا ايا ور لا بان ابورتو مثل هي قران كو كالا ان كانوا هديهن صادقين كورهم شاغيا او هدل كوداس اي لين هو بان ابورت هدي كورهم شاغيا ايغونا بان ابورتين هكينا سو كالي ام ابسه خلقوا ميا الله أبور أيجا من غير شيء شيء الآن يعني عد أبور تأيدون جيرن ميا الله أبور وما يا إن له لضد لا أبور أي وعد أبور تنا أي سجيرن ومستحيل يا أبور أيجا أما مسه هم أيجا ميا بقى الخالقون كوا أبورا بصورة قلمة إنا وحبورين جوابته وما يا هرت إنا لا أبورين صورة قلمة هن وكون جوجا هد إنا أيجا وح أبورين صورة قلمة هن محيلا أيجا مركه رأبرة هين ever wax ma abuurto oo shala mid kasta dhasho yimid marka hadda intuu sa dhalan mid kasta ya ayaga abuuray la ever ahayn shay cadam wax ma abuuro marka ayaga horta ma ahan wax ma abuurin in ay abuur laan cid abuurtay iyadoo ay sa jirin ay yimaadaan nasuurta galmaan am khuliqo miya la abuuray min ghayri shay'in shay laan wax laan yaani khaliq cid abuurtay iyadoo in jirin miya la abuuray la suurta galmaan am amase هم أيجا ميا الخالقون كوه أبو رأح أو نفتو ذا أبو رأي أيضا الصور تجل معهن أو وحوي إن خالق الآن أي نقدان إيه إن أيجا معدومه إبرع وحبوران من الصور تجل معهن مرك هذا عدة وحبورته والله الواحد القهار أي وح أبو رأي محي مرك الله هاسكل جيسة الرميلة أيهين أو يبينين أيان أصير رسوشي سما الرميان أما مس خلقوا مية أبورن أيق السماوات سماواتك يا والأرض دولك ورمية أبورن دولك يا سماواتك مايا ما أبورن مرة ديس أبورن عدة كليه أبورك ارتوى إلهي بل إسكاب دافع لا يوقنون وحب ما يقينين أيان وح يقين هاي سماشة كهين هدا يقين هيان أو إلهي يقين سيهين يا خالق أي يقين سيهين رب أي يقين سيهين وأرهم إلهين يقين سماشة كهين بل لا يوقنون ما يقين سنة أو يقين سالحين أم أمسه عندهم أكتو دميو هذا خزائن رحمة ربك ربك قصنده سا ما قصندها الله أكتو ديالو وحوه أيها قيبين يرسقه يا نبي نمتك أو عدد دونان أي سيكران عدد دونان ويؤدي ديان أو هذا النبي محمد كتيره ذاتك يؤدي ديان ساز ميا مايا سورة قلماها قصندها إلهي مهيان oo nabinimadkii iyo arsaaqdii ayagu ma bixi karaan ciday doonaan ma diidi karaan ciday doonaan ma si karaan am indhum aktooda ma waxa ahaa khazaa'inu rahmati rabbika rabbiga qasnadihiisa mi aktooda ahaaday oo ciday doonaan ay seenayaan nabinimadkii iyo arsaaqdii maya am amasa hum ayagu al musayitiruna kuwa la wareego qabsaday miya oo khasaa'intii alle iyo waxa weeye dadka xoog ku qabsaday ميا أو أيجا عرضا معمولا وحقت كادي أو وحوي أن وحوي عرضا قبصة ميا أيجا أو عدة دونان وحسينا يا عدة دونانا وحوي وحدي ذكر وميا أما سه لهم أيجا ما وحقوا هذاي سلم شرن شرق
jaranjaran miyay leeyihiin iyo sallaan oo yastamicuuna ay ku dhagaystaan fiihi sallaankaas dhexdiisa mase waxay haystaan jaranjaro ay samada inta ku koraan oo malaa'igtii agteeda tagaan ay waxa malaa'igtu sheegayaan ay soo dhagaystaan oo halkaas miyay ka soo ogaadeen in nebi maxamed uusan nebi ahayn qur-aankaanina uusan xaggaas ka imaane nebi maxamed uu been abuurtay miyay xaggaa ka soo ogaadeen waa maya ma haystaan jaranjartaasna am lahuma waxa u ahaaday sulamun jaranjaro yastamicuuna fiihi ay ku soo dhagaystaan kalaama almalaa'ikati malaa'igta hadalkooda oo markaas ay kula doodaan nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday haddaba taas hayaan falyati ha yimaado mustamichum koodii wax soo dhagaystay bisultaanin xuja ha la yimaado mubiinin cad nebi maxamed xujuu haystaa qur-aankii u haystaa oo cidna aysan la imaan karin isagoo kale hadday haystaan qof jaranjar inta qaatay samada tagay malaa'igta hadalkooda soo dhagaystay ha keena xuje cadoo tusinaysa inuu saa soo sameeyey ma hayaan marka haa waayahay marka waxyaalaha ay qaladkaah oo ku jawaabeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen malaa'igta gabdhihii ilaahee markaasaa weli lasii radinaya marka ilaahay yidhi falyati ha la yimaado mustamicuhum koodii wax soo dhagaystay bisultaanin xujo mubiinin cad ilaahay wuxuu yidhi am amase lahu allama waxa u ahaaday albanaatu gabdho walakum idinkuna ma waxaa leedihiin albanuuna wiilashii oo malaa'igtiyaad gabdha ku sheegteen ilaahay gabdhaha u tiiriseen adinkuna gabdhaha waa nibcaa jirteen marka wiilala isu tiiriseen ilaahayna gabdhaha u tiiriseen miya waa cadaalad darro am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay nebi maxamedow adiga miyaa weydiista ajran ujro oo nebi maxamedow dacwada aa gaarsiido miyaa adigu ku weydiisata lacag oo nimanku lacagtii bixi waayeen saasay kuu rumay waayeen oo fahum ayagu min maqramin magdhowgii iyo lacagtii aada weydiisato dayntaha darteed ayaa muthqaluuna la cusleeyay miya oo waxa weeye dayntii ujuradii aada ka rabtay iska bixi waayeen miyaahoo saasay kuu rumay waayeen oo weli waxay leeyihin dayntii aan bixinaynaa kabacdiyaan ku rumaynaynaa taasina sax ma ahan nebigu waxbama weydin am tas'alhum mase waxaad weydiisataa ajran ujro oo xaqan iyo diinkan aa soo gaarsiida miyaa ujro ku weydiisataa waa maya oo fahum ayagu min maqramin magdhowgii iyo dayntii ujurada darteeda mufqaluuna lala cusleeyo ay la rumay la ayihiin waa maya ayana amase cindahum agtoodu ahaada alkaybu kaybka iyo waxa maqan oo fahum ayagaa yaktubuuna qora mase kayb kaybkayba ogyihiinoo waxayba ogyihiin nebi maxamed inuusan nebi ahayn ayagaaba kaybka faraha ku hayo qora marka nebiga way kula doodi karaan miya inuusan nebi ahayn oo kaybka dhana war ka hayaan ayadana ma jirto qaybna war kama haya waxbana ma oga am cindahum agtooda ma waxaa ahaada alkaybu wixii maqnaa oo fahum ayagu yaktubuuna ayagaaba qaybka qora miyaa oo cilmulqaybka ogyihiin oo sidaasay nebiga kula doodayaan miyaa waa maya jawaabtu waxba ma oga qayb am amase yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan hagardaamo oo nebigayba shirqoo la doonayaanoo waa kuwii daarunadwo inta ku shiray yidhi aan bixinno ama aan dilno ama aan xabisno marka hagardaamadaas iyo shirqoolkaas miyay doonayaan faalladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum ayaga ah almakiiduuna kuwa la shirqoolayo oo laga adkaanaya ah cidda laga adkaanaya oo la shirqoolaya waa ayaga marka ilaahay baa ka xifdiyey ayagiina ilaahay baa halaagoo badar waa kii madaxdii quraysh oo dhan lagu halaagay marka ayagaa shirqoolkii ku dambeeyey am amase lahum ayaga ma waxaa u ahaaday ilaahun ilaah ilaahaasoo kayrullaahi ilaahay ahayn ma ilaah kale haystaan waa kuwa allihii xaqahaa diiday ilaah kale miyay leeyihiin subxaana allah ilaahay baa nasahan xumiyoo dhan ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan oo ilaah kale ah iyo beenta iyo baadilka iyo sanamyaalkaasa kulligood ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan wa in yarow haddii ay arkaan nimankaas kufaaru quraysh kisfan cad haddii ay arkaan cad daruur ah min assamaa'i samada xaggeeda haddii ay ka arkaan daruur cad ah saaqidan xaalu yahay kii soo dhacaaya waayahay yaquuluu waxay leeyihin haadaa kani saxaabun daruur weeye markuumun ee la issaaray nimankan waa kuwa markii ciqaabkii ilaahay loo ballan qaado leh fa asqid calaynaa kisfan min assamaa'i ay leeyihiin hadday marka daruurtii arkaan oo daruurtii ku soo dhacaysa ay u jeedaan caqli xumadooda waxay leeyihin waa daruur isisaarsaaranoo waaba ku ordayaan oo roobaan ka cabaynaa helayn wan yarow hadday arkaan kisfan cad daruur ah min assamaa'i samada xaggeeda hadday ka arkaan saaqidan asagoo soo dhacaya xaaliyo kii soo dhacaya hadday arkaan yaquuluu waxay leeyihin saxaabun waa daruur markuumun
la isisaarsaaro daruur biyasidaba wey ka cabaynay leeyin marka maba rumaynayaanba cadaabkii lagu soo dejiyey inuu yahay u qaadan mahayaan marka caqli ma leh mar kale laakiin ilaahay la sugaya ilaahay xabiibka maxamedo wuxuu ku yidhi fadarhum iskaga tag iska dhaaf aduu xaqa gaarsii laakiin walwal kale yay ku gelin xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkoodii maalinkaas loogu talagalay ilaa ay la kulmaan iskaga tag alladii yoomkaasoo fiihi maalinkaa dhexdiisa yuscaquuna la suuxinayo macnaha ay dhimanayaan maalinkaas ilaa ay la kulmaan waxa weeye iska tag iskaga dhaaf xataa yulaaquu yowmahum ilaa ay la kulmaan maalinkoodii alladii yoomkaasoo fiihi maalinkaa dhexdiisa yuscaquuna la suuxinayo macnaha nafta laga qaadayo la dilayo maalinka ay dhimanayaan ilaa ay ka gaaraan iska dhaafnay maxamed waxba iyo ku walwalin yowma maalin ilaa ay la kulmaan iska dhaaf maalinkaasoo laa yuqnii uusan ka deeqayn canhum xaggooda kayduhum hagardaamadoodii iyo shirqoolkii iyo dhibkay nebiga ku hayeen shay an waxba uusan ka deeqayn maalinkaas waxay dhib iyo khayaano samay jireen waxba kama tarayso kama celinayso walaa hum ayaguna ma ahan yunsaruuna kuwa loo hiilinayo cadaabkii ilaahay kuwa laga celinayo oo cid u gargaarta helaya ma ahan وَإِنَّ لِلَّذِينَ كُوِي وَحَيْ لَيْهِنْ ظَلَمُوا دُلْمِكَ سَمَيْهِ أو قالضا عذابا عذاب إليهن عذاب كاسو دون ذلك عذاب كمال كاسو وين قيامة كاسو كيه عذاب كقيامة عذاب كهر رأي أي إليهن أبارا الغصر لدي قاجا الغصر لدي وحويان وحلقو لا بدر مركو حاسو أنه عذاب يال عذاب يال وي كاسو كي قيامة دي عذابا دون ذلك cadaab kaas qiyaamadoo weyn cadaab ka sokay leeyihin walaakina aktharahum laakiin intooda badan laa yaclamuuna waxaba ma oga oo kuma waansamayaan waxyaalahaas ku dhacay oo dhan kuma waansamayaan fasbir samir xabiibka maxamedahow lixukmi rabbika rabbiga xukumkiisa oo samir oo waxa weeye rabbi wuxuu xugmiyey inuu adduunyadan ku sugo allah yumhil walaa yuhmil ilaahay waa sugaa laakiin ma ma ihmaaliyo ma halmaamo marka inta ilaahay uu sugayo ugu talagalay adduunyadan ee xukunkiisu uu yahay samiroo ha ciriryoomin ha fakerin ha kurboon lixukmi rabbika rabbiga xukunkiisa dartiis u samiroo rabbiyaa ku talagalay adduunyada intaan inay sii joogaan laakiin hadhow uu qabto fa innaka adigu biacyunina annaga araggeenaad ku sugan tahay annagaa ku arkaynoo ku xifdinayna annagaa ku ilaalinayna dhibka dhan annaga kaa ilaalinayna waxba yaysaa ku kurbayn araggeenaad ku sugan tahay annaga kuu jeedna annaga ku ilaalinayna annaga kaa wardiininay wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa mahaddiisa ku tasbiixso rabbigaa mahaddiisa adigoo ku sugan macnaha subxaana allaahi wabixamdihine tasbiixdii iyo isku dar iyo taxmiiddii xamdigii xiina taquumu markaa istaagaysid fadhigaaga markaa ka istaagaysid ama majliskaaga meeshaa fadhida ka istaagaysid ama hurdadaada aad ka soo kacaysid tasbiixdii la imow wa min alleyli habeenkii xaggiisana fasabbixhu ilaahay nazah habeenkiina ilaahay nazah wa idbaara annujuumi xidigihii dhicitaankoodana ilaahay u tasbiixso ciribtooda macnaha wa idbaara annujuumi xidigihii dibjeedintooda iyo markii ay dhacaanna waxa weeye ilaahay u tasbiixso marka tasbiixdan inay taa dhici karta habeenkii tasbiixsan marka la leeyahay cishihii iyo maqribkii idbaara nujuumkiina salaadii subax inay taa dhici karta culummadu saas waa ku fasiraan waxay kaloo ku fasiraan tasbiixdii kale ee caadiga aheedna waa ku fasiraan wa min alleyli habeenkii xaggiisana fasabbixu ilaahay u tasbiixso ilaahay nazah xumaan oo dhan ka nazah wa idbaara nujuumi xidigihii dibjeedintooda iyo markay dhacaan macnaha laga wadaa xidiguhu markay dhacaanoo salaadii subaxana ayadana tasbiixso ama salaadii subax tukana waa laga wadaa ama tasbiix kaleo adkaartii kale laga wadaa salaadiina meel kale looga hadlo suuratu najmi suuraddan waxaa la yidhahaa suuratu najmi waa suuradda 53-aad qur-aanka suuraddan aayadaheedu waa 62 aayadood suuraddan waa qur-aankii maka kusoo degay sidaa darteed waxa weeye waxay ka hadli doontaa caqiidadii baxdigii soo bixintii waxay ka hadli doontaa isrihii nebiga la dheelmiyey micraajkii macnaha ay ka hadli doontaa waxay ka hadli doontaa asnaamta xuna ay isticmaalaan ilaahay awoodihiisa ilaahay ummadihii hore qaybo kaba mida sidau u halaagay
ay ka hadli doontaa bismillaah ilaahay magaciisan ku bilaaba alli arraxmaan naxariista guud ku naxariisanayay alli arraxmaan naxariista gaarka ku arraxiim naxariista gaarka ku naxariisay arraxmaan waa naxariista guud adduunye markii la joogo muslim gaala ilaah u naxariistaa raxiimna naxariis gaar weye aakhire markii la tago muslimiinta bisa ilaah u naxariistaa wannajmi idaa hawaa wannajmi xidigii ayaan ku dhaartaa ilaahay yidhi idaa hawaa markii uu dhacee maa dalla ma baadiyoobin saaxibukum saaxibkiin wamaa gawaa baadina kuma dhicin wannajmidan fasiro badan ayay leedahay waxa weeye xidigo ay ilaahay ku dhaartay ururta inay yihiina dhici karta xidigo kale inay yihiina dhici karta xataa waxaa ka mida fasirada lagu fasiro nebi maxamed ayaa ka mida idaa hawaa waxa weeye markii uu kasoo degay samada oo wax laga keenay maaragtay dheelmintii waxaa ka mida wannajmida malaku jibriila lagu fasiraa idaa hawaana markuu samada waxyi kala soo dego iyo xidigaha noocyo kala duwan aduu miday tahayba ilaahay baa ku dhaartay xidigiiaan hadda maraynaa wannajmi xidigii ayaa ilaahay uu leeyay aan ku dhaartay idaa hawaa markuu dhaco xidigu markuu dhacaan ku dhaartay ilaahay hadda makhluuqiisa wuxuu doonuu ku dhaaran karaa waxaan soo marnay isagoo hadda ilaahay ku dhaartay suuratu duur shan shay ku dhaartay suuratu daariyaad waxyaalo kale ku dhaartay wuxuu doonaa ilaahay isaga makhluuqiisa iska leh wannajmi xidigii aan ku dhaartay idaa hawaa markuu dhacee maa dalla ma lumin saaxibukum saaxibkiin oo nebi maxamedah wamaa gawaa mana baadiyoobin wax baadi iyo fasaadana kuma dhicin ilaahay wuxuu leeyahay saaxibkiin ma lumin saaxib wuxuu ilaahay uga cabiray hadda waxaa la tusinayaa inay nebi maxamed yaqaaneen ilaa yaraantiisii haddana muxamedul amiin uu ahaa oo runlow agtooda uu ka ahaa marka ninkii nebigii sidaas ahaa ee agtiina runlowga ka ahaa hadda ma baadiyoobin waxna iskama bedelina laleeyahay ma lumin waddadii xaqaahaed kama lumin hanuunkii kama lumin gawaayana kuma dhicino baadil ma uusan dhex gelino baadilku qayigu waxa weeye waa jahli qofku inuu ku dhaco ictiqaad faasida ka yimid waxaa soo haray hadalkan oo qur-aanka wamaa yandiqu nebi maxamed ma hadlo canil hawaa hawadiisa kama hadlo naftiisu waxa ay damacday ee naftiisu ugu sheekeyday nebi maxamed kuma hadlo waxa naftiisu ugu sheekeyday isagu kuma sheekeeyo naftiisa hawadeeda kama hadlo waxa naftu rabto kuma hadlo canil hawaa hawaa nafsihi kama hadla nebi maxamed waayahay maxay ta waxa uu ku hadlayaa in huwa waxa uu ku hadlaahi ma ahan ilaa waxyun waxyi maahana wax kale ma ahanin waxyigaasoo yuuxaa loo waxyooday oo nebigu waxa uu ku hadlayaahay waa waxyi loo waxyooday waxyi loo soo waxyooday xagga rabbi laga soo dhiibay weeye yaa baray waxyigaas callamahu nebiga waxaa baray waxyiga shadiidu lquwa awoodihiisu miday daran yihiin mid awoodo badan malaku jibriil oo ilaahay xoog iyo baawar siiyey ayaa bara macalinkaasaa bara awoodihiisu kay daran yihiin miday daran yihiin oo malaku jibriil aa bara duu miratin oo awood u saaxiiba awood iska leh malaku jibriil macalinkaas awoodda leh ayaa bara fastawaa malaku jibriil waa sugnaaday oo waxa weeye waa sinaado waa sugnaado malaku jibriil nebigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam laba jeeruu arkay mar dhulkuu ku arkay marna samaduu ku arkay marka malaku jibriil uu nebigu arkayo calayhi salaatu wasalaam malaku jibriil muuqaalkiisii caadiga ahaa ayaa nebigu ku arkay muuqaalkiisii caadiga ahaa malaga ahaa isagoo mashriq ilaa maqrib baallihiisu qariyeen ee 600 oo garab leh ayaa nebigu arkay weliba waxaa leeray nebigu isagaa weydiistay inuu isagoo caadiho malagiiya ee aan qof isku soo shabahin la tuso nebigu markuu u muuqdana waa uu miir daboolmaa leeray nebigu calayhi salaatu wasalaam marka fastawaa waa uu sugnaaday malaku jibriil oo suuraddiisii xaqiiqada ahayd iyo muuqaalkii ilaahay u dhaliyo malaku jibriil ahaa ayuu ku sugnaaday callamahu nebiga waxaa baray qur-aanka waxyiga shadiidu lquwa awoodihiisu miday daran yihiin oo awood badan oo duu miratin awood u saaxiiba fastawaa kaas awoodda badanna waa sugnaado oo muuqaalkiisii saxda ahay ku sugnaaday wa huwa walxaal ayuu sugnaaday huwa malaguna bil ufuqi jihadii uu ku sugnaa jihadii al aclaa ee sarraysayoo waxa weeye waa dhinaca qoraxda meesha qoraxdu ay ka soo dhalato ayaa nebigu ku arkay malaku jibriil iyadoo sidii ilaahay u abuuray uu yahay
nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaas qaaru xire ayuu joogaa layidhi. Markaasuu waxaa layidhi jihadaas bari ilaa maqrib uu daboolo qariyaa layidhi malaku Jibriil. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo miir daboolan dhacay, marka horena nabiga weydiiyey inuu arko malaku Jibriil sidiisii inuu ku arko. Marka wahuwa bilufaq alacla, isagoo malaku Jibriil ku sugan jihadii alacla ee sareysa. Marka jihadaas markii uu malagu ku arkay, nabigu markuu malagii ku arko nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xamili waayey, malaku Jibriil waa soo dego, waa soo dhawaaday. Thumma danaa, malaku Jibriil waa soo dhawaaday. Fatadallaa, waana soo raaracsamay. Oo meeshii koruu joogay ayuu ka soo raaracsamo. Fatadallaa, waa soo raaracsamo. Dhawaashihii uu soo ziyaadiyey nabigu u soo dhawaaday. Fakaana, wuxuu ahaada malaku Jibriil. Qaaba qawsayni, qadra qawsayni, laba qaws, laba qaanso inta isu jiraan oo kale. Laba qaanso la isku dhejiyo, la isku qabtay. Meeshan waxa weeye dhowr fasira culimmadu ku fasiraan cibaaradan, xataa maqluub way yiraahaan carabi ahaan, laakiin hadda fasiradaas iyo naxwadaas waxaba annagu u bambixmayne. Waxa weeye laba qaanso oo la isku qabtay inta ay isu jiraan oo kale ayuu u soo jirsaday. Fakaana, wuxuu noqday malaku Jibriil. Qaaba qawsayni, qadra qawsayni, laba qaanso, miqdaara qawsayni, laba qaanso inta ay isu jiraan oo kale. Haa, qaabay qawsina waa la yiraahdaa fasiro kale ah. Oo qaabkaas, qaaba qawsaynku laba qaanso carabtu markay heshiinayaan iyo qaabab ay qaansooyinka inta iskugu qabtaan oo isla saaraan ay laba nin isla ridi jirto, labada qabiil ka kala socota, noocyadaas weeye ee qaansooyinka saa iskugu dhawaa ah. Marka waa aduu sharaxaada erayadan qaabka iyo qawsaynkaba carabiyada loogu laabtaa hadda, laakiin waqti ma gelinayno. Ujeedku waxa weeye oo nabiga malaku Jibriil aada ugu soo dhawaaday, aw amase adna wuu ka sii dhawaasho badnaa. Malaku Jibriil aaduu nabiga ugu soo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nabigu soo toosay oo u xasilay. Fa awxaa, ilaahay waa waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa malaku Jibriil, ilaahay wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii malaku Jibriil uu nabiga u waxyooday. Yacnii waxaa laga wadaa fasiro badan ay meeshaan leedahay. Waxa ilaahay malaku Jibriil usoo waxyooday, usoo dhiibay, waxa malaku Jibriilna nabiga baray. Marka fa awxaa, ilaahay waa waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriilaha, ilaahay wuxuu usoo waxyooday maa awxaa, waxa Jibriil nabiga u waxyooday. Taas waa lagu fasiraa. Ama fa awxaa, malaku Jibriil waa uu waxyooday oo waa uu baray ilaa cabdihi, alle addoonkiisii nebi Muxamed aha, maa awxaa, wuxuu u waxyoodo baray. Fasirada qayb ka mida weye, fasirada qayb ka mida weye waayahay. Marka waxaas lama sheegin waxa ihiin, waa la weynaynayaa, waa diinkii iyo xaqii weynayn la weynaynaya loo sheegin. Markii loo waxyoodana, maa kadaba alfu'aadu, qalbiga nebigu ma beenin oo ma beensan, maa ro'aa, wixii uu arkay, oo muuqaalkii Jibriila nebiga qalbigiisa uu arkay nebigu ma beensan, waa yaqiinsaday inuu Jibriil yahay. Afatumaaruunahu, warma nebiga miyaad la doodaysaan, calaa maa yaraa, wixii uu arkay miyaad kula doodaysaan, gaaladii reer Qurayshay wixii uu arkay oo malaku Jibriil ahaa miyaad kula doodaysaan, asagaaba arkay, adinku daliil lahayn. Walaqad ra'aa, nebigu wuu arkay hu malaku Jibriil nazlatan, mar ayuu arkay ukhraa kale, mar kalena waaba uu arkaba, markaas kaliya ma ahayn, markaan kale samadu laakiin ku arko. Cinda sidrati lmuntaha, dhammaashada geedkii gob geedkeedii gobka ahaa agtiisu ku arkay. Geedda leera sidratu lmuntaha ee wixii kor ka yimaadana aysa soo dhaafin, wixii hoos ka tagana aysa dhaafin, ilaa nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiye ma ahane, geeddaas agteedu ku arkay. Cinda sidrati lmuntaha, yoolowga iyo dhammaadka, wixii hoos ka taga meesha ay ku dhammaadaan, geeddaas ku taalo gobta ah agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, geeddaas agteedana waxaa ahaaday jannatu lma'waa, jannada leeraha jannatu lma'waa ayaa halkaas ku taalla. Waa janna ilaahay malaa'igtiisa iyo arwaaxu shuhadaa iyo mutaqiintu u dumantaa leeraa oo aado. Goormu cindahaa, geeddaas agteedana waxaa ahaaday alma'waa, jannatu lma'waa, hoyga iyo nagaadiga jannadiisi, yacni jannada alma'waa leeraho malaa'igta iyo arwaaxu shuhadaa iyo mutaqiinta oo aadaan. Id waqtiyuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam
يغشى او دبولي السدرة جيداس ما يغشى وحي دبولي او جيداس وحيالها الهي مخلوقات كيسا شمبرئيو اما انوارت الهي وحيالة عجيبة او ان لشيغي كرن ايا دبولو الهي بقو او صحد الشيغن او وح عجيبة نبيو لكن حديثك او غشيكي عليه الصلاة والسلام اذ وقت يو اركي يغشى السدرة جيدا او دبولي سدرة المنتهى ما يغشى وحي دبولي ما زاغ البصر أرق النبي ما ليحن أو ما إيلان والنبي وحي أو أركي كما ليحن دين عمنا كما مفيرن دين عمنا كما مدقية بدح مفيرن وحي أو أركي كما ليحن وما طغى من أحد قد بنو أرق يسو مدعفين ماشي لوغو تلقالي وحا لوغو تلقالي إنو أركو النبي مدعفين أرق يسو ها وايهي وايهي ما زاغ البصر أرغن أرغ النبي ما إيلان وما طغى من قدبن أو وحي لوغو تلقل من قدبن لقد رأى النبي وحو أركي من آيات ربه ربيس آياته سي قيب كمده أركي آيات كي الكبرها واوين آياتها اللو واوين قيب كمده أركي لقد رأى النبي وحو أركي من آيات ربه ربيس آياته سي وحكسو أركي آياته الكبرها واوين وحوي النبي أنبياد إلهي أركي قيب بضانو كمده وحو أركي ملك جبريل أركي سدرة المنتهى أركي إلهي أركي وحيالك لو عجائب كلو وين أيو أركي لقد رأى النبي وحو أركي من آيات ربه ربه آياته سيحقود أيو وحكسو أركي قيب كمدة آياته الكبرى أيو وين إلهي مركا مركو وحي يساس وغشيكي حد السلاميات ودي حرمان وحبقى بانين وكهر لدونا عشر كان الدنباء يانا كبلا بدونا وبلا توفق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.